halkan oo ah hoolka shirarka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland. Maanta waxaa ka qabsomay heshiis ay wada gaareen midowga Yurub iyo dawladda Soomaaliland. Midowga Yurub oo ka taageera dhanka dhaqaale oo xilligan Soomaaliland u qoondeeyay dhinacyada amniga iyo cadaaladda. Goobtaasi uu ka dhacay heshiiskuna waxaa ka soo qayb galay wasiiro, safiiro, wakiilo iyo saraakiil ka socday ciidamada amniga. Mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha gudaha goorena waxa halkaasii ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali iyo wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Soomaaliland Xasan Cali Gafaadi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka ee Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi oo iyagna dhankooga soo dhaweeyay taageerada umidowga Yurub la garab taagan yahay Soomaaliland maanta waxa farxad weyn noo ah mashruucii joint rule of law ee inta badan soo socday inta badan ay nusugaynay in gabagabadiisii iyo hirgelintiisii maanta saxiixiisii loo fadhiyo mashruucaas oo ah mashruuc muhiim ah una ah cadaaladda dalka ama bahda cadaaladda amniga iyo wasaaradaha kale ee xiriirka la leh farxad weyn bay runtii noo tahay alxamdulillaah baana leenahay maanta gabagabadii hadduu marayo ilmuhu foosha markuu ku raago soomaalidu waxay u bixisaa raage marka uu dhashana laba wanqalood baa laga qalaa mashruucu waa raage laakiin maanta laba wanqalood baynu ka qalaynaa alxamdulillaahi waxa weeye gabagabadiis haddaynu marayno waana uga mahadcelinaynaa dowladda Sweden oo fundiska leh iyo EU-da aan ka rajaynayno inuu ka diwaanaado intii hore ee uu soo maray wuxuu runtii qorshe farabadan oo ballaadhan oo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qarankan uu leeyahay wax loogu qabanayo waa ka mid ah sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inuu sidiisa maxaan dhahay uu hirgalo waana uga mahadcelinaynaa safiirka EU-da iyo Sweden si gaar ah maanta heshiiskan halkan lagu kala saaxanayo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada safiir ee EU-da iyo Sweden ilaa intii ay joogeen waa markii saddexaad aan ka soo qayb galo xaflad ama wax lagu kala saaxanayo mashruuc lagu kala saaxanayo ama mid lagu daahfurayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxay noo muuqataa inay aad iyo aad dadaal weyn ka geysanayaan waddankan baahidiisa iyo sidii horumarkiisa ay qayb uga geysan lahaayeen safiirka dowladda Sweden ambassador Stefan oo ka socday xafiiska ANZOM ee qaramada midoobay ayaa isna dhankiisa ka hadlay taageerada buuxa ee xafiiska ANZOM ee qaramada midoobay iyo dowladda Sweden ay la garab taagan yihiin Soomaaliland sidoo kalena waxaa halkaas ka hadlay safiirka midowga Yurub u qaabilsan ambassador Niklos Berlanga Martinez oo ka warramay heshiiskan ay wada gaadheen dowladda Soomaaliland iyo midowga Yurub I'm really happy to have all of you here this morning and that allows me to at least share with you one idea that I think it is very important which is please do not look at this intervention just as a list of gifts as a list of Christmas gift and I know that Minister Kahin very soon will come with a list saying we need that please think more strategically of course there should be a list of things to reinforce the capacities but there should also be this idea that my colleagues have already reiterated of working together you working together and us supporting you working together for the benefits of your citizens for the benefits of the people of Somaliland safirku wuxuu yiri in mashruucan hawo qaadanina inuu yahay hadiyad socod saalo soo qaatay hadiyadaha Christmas kale isku siiyo waayo wuxuu yiri waan ognahay inuu jiro baahiyo qoran oo liis ah oo la soo wasaarad kasta soo gudbisatay baahiyahaas qoran waxaan doonaynaa inaan ku bedelno oo mashruucan loo qaato inuu noqdo mid xoojiya iskaashiga inaga dhexeeya si dowladdu ay u taageerto shacabka reer Soomaaliland muwaadiniinta reer Soomaaliland oo ah dadka ka faa'iideysanaya mashruucan ee loogu talagalay
wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed oo ka socday dhanka xukuumadda isla markaasina qalinka ugu duugay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in midowga Yurub ay la garab istaagaan taageero Soomaaliland. Like first of all to thank for the two ambassadors, ambassador of the EU, European Union, and ambassador of the Swiss government who very much work with the Somaliland government and who were participating in many events of developmental programs. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa safiirka midowga Yurub iyo safiirka Sweden oo Somaliland kala shaqeeya kulamada iyo waxyaabaha lagu horumarinayo Somaliland. In this occasion we are signing today this project of the rule of law. This is the base of the governance of Somaliland, and is that the Somaliland government, it spends almost 40% of its budget with the security organs of Somaliland. Waxaynu u joognaa inaynu saxiixno barnaamijka muhiimaddiisu ay tahay in lagu horumariyo Somaliland. Somaliland miisaaniyadeeda 40% waxay ku bixisaa amaanka. Idrus Maxamed Aynaan, Goobjoog, Hargeysa.